مناسبه او اهيد من مدحوينها دقان كصوماليدا مصطفى محمود عمر حريقه كغه جيريه دغه دغنا كسمينه جيدد عصوب او لغه هيرغلين دونا غودها مغالده جقجقا يا كقبسونتي ميد كميدا هل بولها جيدد كمغالده جقجقا وحانا مناسبه داس كسو قيب غلاي وزير كمدحتويده دقان كصوماليدا مدن حسن محمد وزير كحفيز كهرمرينتا دقالها مبشر دبد مدح حرمت دخه اي حزبغا انجينير محمد شالله اساق دلن يرا عقال اي وخغرد كدغان كصوماليدا وحانا اوغه هورين فريتان كمناسبه داس كهدلي ماير magala jigjiga aad fataax sheekh ibraahin socodka iyo dhaqaalaha baa number 1 bay ka yihiin koobay ka yihiin runtii waxaan uga mahadcelinayaa xukuumadda ugu horeeyo madaxweynuhu in laga jawaabay baahidii koobad ee ahayd magaaladu inay u baahan tahay wadooyin runtii garaadku kulli ay arwa ku dhuftay soddon kii sane iyo konton kii sane iyo toddobaatan kii sane ee saddexda sane ee loogu dambeeyay ku horreeyay waxaa laga sameeyey 80 kilometer waxaan 10 kilometer gaaray oo weliba lacagaha ugu badan lagu qaadanayay halka mashruucii la bilaabana ilaa laba jeer qandaraas lagu bixinayay runtii waxaa farxad ah mashruuc la bilaabay laba sano ka hor siga gobolnaasha leh oo xilkasnimo leh oo wadariyad leh in ay ugu dhamaadeen isla laba sano Cabdiraxmaan Ciid, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha deegaanka Soomaalida oo goobta ka hadlayay ayaa isaguna sheegay inay muhiim tahay horumarinta shacabka deegaanka Soomaalida qorshahagayaasha magaalooyinka oo iyaguna aasaas iyo xudun u ah horumarka magaalada ilaa 45 magaalo oo loo diyaariyay iyo ilaa 27 magaalo laga hirgeliyay qorshahagayaasha horumarinta magaalooyinka ayaa iyaguna jira labadii sano ee isbeddel ku jiray waad ogtihiin dhinaca la hirgelinta oo iyaguna adeegyada aasaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay ah meelaha la geliyay dhagax buur iyo qabdahar magaalooyinka looga jiray ilaa 9 magaalo tuulooyin fara badan oo layd helay ayaa jira waxaa qeyb ka ah arrinta in magaalada qoriyle laydhka tamarta cadceedda ku shaqeeyay iyadana laga hirgeliyay saddex magaalada maanta ay ku jiraan qorshahooda pipeline oo yahay kuwa imika si deg deg ah sanadka 2014 bilaabmaya oo magaalooyinka boqol maayo higloole iyo daraatoole ay ku jiraan marka horumar aad u ballaaran oo dadku magaalooyinka inay ku noolaadaan u sahlaya oo aad u ballaaran baa laga hirgeliyay labadaa sano waxaan aaminsanahay afar sano markaynu gaadhno waqtiga isbeddelka inaynu wax weyn oo isbeddela siiba magaalada jigjiga aynu ku arki doono waxaana gabagabadii xafladdaasi ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo sheegay in dhawaan la bilaabi doono mashaariic horumarineed oo ay bulshada deegaanku manafacaysan doonaan Soomaaliyeed ee deegaanka hoggaaminaysa waxa ka go'an cadaalad inay ku shaqeyso cadaaladaas hadda lama gaarayo maalmo go'aan khatan baa la qaadan maalmo ku faakac baa jiraya laakiin waxay ka muuqataa isku duubnida hadda jirta iyo ka muuqataa in hoggaamintan ay tahay hoggaamin aqoon leh oo dhalinyara oo rabta inay ka gudubto sijiiradkii shalay toole la isugu dhiibay tii markay hoggaaminta ka baxdo kuwa ururada iyo ka gudbi kari waayay sijiiradkii noocaas ahaa inay waxa iyaga dhexdooda ka jiriya dubbukooda xukuumadda ku eedeeyaan annaga nagu eedeeyaan kagama baxayaan dhibaatada waqtigaa kooban wixii lagu qabtay haddii lagu qaban lahaa soddonkii sano ee deegaankan in lagu qaban lahaa maanta meesha aan joogno meel aad uga ballaaran inaan gaadh lahaa ayaan sheegayaa marka ugu dambaysa Sadaam Cabdixarago wararka telefishinka Star xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanay ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international
كو استعمال موبايل كاغا سمتل اديق عصرقاه 4G او حواريهيسو اادو سرعي يكونا استعمال ميل كستا يا مركستا فيديو كول 4G كو استعمال سميكار كاغا سمتل اديق عصرقاه الاسو هادلو وضمضا ادون كقرابضا دي اصحاب تادو اكو غلاسو هالكران عود صافي اهي وليبا قيمة اادو جبان كو حلو شركة دا حلقو دي دهبشيل قروه وحيا الله عقدي قنايسو يا وحيا الله عقدي ريسبه بلانتين وا دهبشيل group.